ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa dhowr saac ka hor ka degay garoonka diyaaradaha dhuusa mareeb halkaasoo ay si wada jira ugu soo dhoweeyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Madaxda ka qayb gashay soo dhoweynta waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hir shabeelle cabdi waare, madaxweynaha galmudug qoorqoor, madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen, iyo madaxweynaha jubbaland axmed mudoobe. Waxaa soo dhoweynta ka maqnaa madaxweynaha puntland deni oo galinkii hore ee maanta u safray magaalada garoowe halkaasoo uu uga qaybgeli doono aaska madaxweynihii hore ee puntland marxuun maxamed cabdi xaashi, iyadoo la filayo dani inuu dib ugu soo laabto magaalada dhuusa mareeb maalmaha soo socda. Madaxweynaha galmudug qoorqoor ayaa hadallo kooban ka jeediyey soo dhoweynta ra-iisul wasaare. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow ku soo dhowow galmudug lagaa sugayey, ku soo dhowow galmudug lagaa jecel yahay. Ra-iisul wasaare, waa galmudugtii ra-iisul wasaare aad waqtiga badan ku bixisay, dib u heshiisiinta taariikhiga ka samaysay, bilo aad u fadhisay, isu keentay, isku maslaxday. Aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meelu ka soo qaaday galmudug. Ra-iisul wasaare, galmudug waxaa kugu taal wax aan dhihi karo Soomaali inteeda kale kuma taal. Shaqadii qaranka oo si guud aad u fulinaysay u haysay ka sokow, galmudug wax weyn baad ka soo qabatay. Waxaad joogtay waqti aadan dalka inta kale joogin, waxaad ku bixisay dadaal inta kale dalka ka dheeraada, waxaa ka samaysay runtii wax reer galmudug ku xasuustaan. Taariikhdaasaa lagaga hayaa, amaalkaasaa lagaga hayaa, waa lagu wada sugayey, waa ku wada sugayaan. Sidaadiibaad baararka iyo ugu tegi doontaa oo baahna ku qancimayaan inaad gurigaaga joogto ama aad meeshaa degtay aad joogto kuma qanci doonaan. Waa ku wada sugaynay meeshii aad keentay iyadoo ka sii socotay oo qurxoon. Galmudug ra-iisul wasaare, ku soo dhawow. Safarka ra-iisul wasaare khayre ayaa yimid kadib baaqii ay madaxda maamul goboleedyadu ka soo saareen shirka dhuusa mareeb, baaqaas oo ahaa in madaxda dowladdu ka soo qayb gasho shirka. Madaxweyne farmaajo ayaa isagana la filayaa inuu dhowaan gaaro magaalada dhuusa mareeb. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne farmaajo ayaa si xoog leh uga socota dhuusa mareeb, iyadoo qaar ka mid a ilaalada madaxtooyada ay gaareen magaalada dhuusa mareeb. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka shiri doona khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka dalka.